madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si cad ugu xaqiijinayso qabashada doorasho laysla ogol yahay. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka cagajiidayso qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay. Madasha ayaa baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inaysan ansixin xeer uu soo gudbiyey guddigii wadajirka ahaa ayna dalka iyo deegaankuba u horseedi karto qalalaaso iyo degenaansho la'aan xalinteeduna ay muddo dheer adkaato. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ah isla markaana loo baahan yahay in laga tashado. Waxa ay sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ka codsadeen inuusan ansixin qodob ka mid ah kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaran oo abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.